degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa xalay lagu qabtay munaasabad balaaran oo maamulka degmada hodan uu ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsomay sanadkii 2014ka waxaana munaasabada goob joog ah qaar ka mid ah xiliwanaada baarlamaanka Soomaaliya ee degan hadda degmadaasi iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka banaadir ee kan degmada hodan siyaasiyiin iyo shacabka degan degmadaasi goobta munaasabada ayaa lagu arkay dhalinyaro ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka oo madasha ku soo bandhigay heesaha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo kooxda deegaan oo dhamaan heesii ay goobta ka qaadeen soo jiitay mas'uuliyiinta iyo shacabka degan degmada Hodan gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdiqaadir Cali Kulane ayaa sharaxaad dheer ah ka bixiyay waxyaabihii u qabsomay sanadkii tagay maamulka degmada Hodan mudane gudoomiye dhanka maamulka waxaan ka qabanay oo aan horumar ka gaarnay intaan joognay إن لدسي أفرتي واحد دجمل هذا إلهيت ما ملك نجور رين قارح دسان قارنا نيا دسني إن أنا هو بقول سن فرتان كودا قلبين تودا يو فريسين تشغاله وكل شغاله هذا دجمل هذا شيء لا تنسن كدب إن حرمي وحيها ما ملك دجمل هذا شغالنا يان وحتى أنفرنا حرون لامد وأن كفرنا سون كي لان تازن حواي إن هرمر أن كجرني دنكا فريسنتي maamulka degmada Hodan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ah degmo baaxad weyn waxaana hadda degan xiliwana badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xiliwanadii munaasabadan ka soo qayb galay ayaa aad u soo dhaweeyay dadaalada dhinaca horumarka ah ee hadda ka socda degmadaasi gacan baan ku seenaynaa hadaan baarlamaanka nahay hadaan xukuumadda Soomaaliyeed ma taqaanaayo qayb fiican inay ka qaadato ma taqaanaa ku xoogeyna saareyna gudoomiyihii banaadirna waana la fadhiyaa in degmada Hodan in gacan lagu siiyo horumarintaasi iyo sidii loo hirgelin lahaa higsiga ay maanta ay noo bandhigtay labadii kun iyo shan iyo tobanka oo ay saldhig u naqarayso labadii kun iyo lix iyo tobanka ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo khudbadiisu ay u badneed mid uu kula dardaarmayay maamulka iyo shacabka degan degmada Hodan in ay sii ambaqaadaan dadaalada dhinaca horumarka ah ee ka socda hadda degmadaasi markaan waa maasantihiin waxaa loo baahan yahay kontonkii tobankii guri inuu leeyahay ruux mas-uul ah oo tobankaas guri lagula xisaabtamayo kontonkii gurina shan ruux oo shacab ah iyo hal booliis ah inay leeyihiin ayuu ku socdaa brogaraamka dirisaynta gobolka Banaadir ka socdo markaan magaalada waxaa la rabaa meel laga soo galiyo meel looga baxay inay yeelato isla sanadkan 2015 gudihiisa haddii ilaahay iraado marka reerodan waxaa idinku baaqayaa inaad arrintaas ka qayb qaadataan wada shaqayn buuxdana la yeelataan hay-adaha amniga gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda degmada Hodan Hani Xaaji Maxamed Universal TV Muqdisho